agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS maxamed xaaji yaasiin siciid iyo mas-uuliyiin kale wehelinayay ayaa maanta dowladda hoose berbere kala wareegay raashin loogu tala galay 130 qoys oo ka mid ah dadka la nool xanuunkaasi HIV AIDS waxaana munaasabad kooban loogu qabtay raashinkaasi xafiiska guud ee komishanku ku leeyahay berbera ugu horreyn agaasimaha daawada iyo daryeelka ee komishanka IRISka Marwo Sahra ayaa uga mahad celisay maamulka dowladda hoose ee berbera raashinkaasi 130 qoys loogu tala galay ee ay ugu deeqeen dadkaasi la nool xanuunkaasi sidoo kale waxa ay ugu baaqday shacabka berbera inaanay dadka xanuunkaasi la nool faquuqin isla markaana aanay takoorin ee ay soo dhaweeyaan aanu dowladda hoose kala wareegaynaa xogayihii iyo dowladda hoose degmada iyo agaasimihii arrimaha iyo bulshada ee dowladda hoose waxaanu kala wareegaynaa 130 qoys raashinkood oo 4 item ah sonkor iyo daqiiq iyo bariis iyo saliid iyo baasto ilaahay baa mahad leh aad baanu idinku mahadnaqaynaa xoog haye waxaan kaloo doonayaa fariin yar inaan halkan gaadhsiiyo dowladda hoose 6 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa dowladda hoose ee berbera ama maayirkeeda ama xogayaha ama xogayaha arrimaha bulshadu waa hay-adda keliya ee dadka xanuunka la nool naga caawisa waxaan leeyahay maayirada magaalada ku dayda dowladda hoose ee berbera ku dayda magaalooyinkiina dadkiina dhibaataysan ee xanuunkan la noolna intaa caawin kartaan caawiya fariintaasaan ugu diraya gobollada kalena waxaanu kaloo u dhimay inaanu dadkii aanu gacanta ku haynay bal wacyigelin takoorkan dadka dee lagu hayo bulshadao dhan waa lagu hayaa laakiin haddana gobolladaas isira dhaama waxaad moodaa berberi inay weli halkii ugu hooseysay marayso xagga takoorka dadka oo gobollada kale waxaad moodaa inay kasoo yaraayeen bislaadeen oo dadkii ay hore uga mareen marka reer berberena waxaan leeyahay hadday saxufiyiinta tahay iyo hadday mas-uuliyiinta gobolka tahay iyo hadday wasaaradaha tahayba horta marka hore dadkan xanuunka la nooli waa dad inaga inaga mid ah waa dad walaalaheena waa ehelkeeni horta laakiin maxaa xanuunkan muxuu yahay maxaase lagu kala qaadaa xanuuno fara badan oo haddaynu u fiirsanno ka xun baa jira oo hawada lagu kala qaado macaanku ku xun yahay dhiigkarku ku xun yahay beer xanuunka hawada lagu kala qaadaa oo dhididka lagu kala qaadaa oo neefsashada lagu kala qaadaa xanuuno kasii xun xun baa jiro aada loo kala qaado laakiin in qoladeennan xanuunka hayaa xanuun la kala qaado maaha xanuunaa waxooda cuni kartaan xanuunaa wada sheekaysan karataan xanuun qofkii kuu iman karo ka shaqaysan karo ma garanaysaa xanuun aan hawana lagu kala qaaday wada hadalna lagu kala qaadayna dadku wada noolaanayo weeyaan marka qolada reer berbera waxaan moodaynay berberi inay ka xataaraysantahay gobollada kaleo ka ilbaxsan tahay inaad dadka wacyigelisaan oo dadka soo dhaweysaan oo idaanta koorin dadku waxay ka cabanayaan reer berbera haddii na la arko waa la takooraya marka wax takoori ma jiraan dadku waa dadkeeni in lasoo dhaweeyo xanuun laga qaadayaana ma jirto ilaahayna waynu baryaynaayo de qof kasta qofna xanuunka ma keensan ilaahayn baa magaranaysaa keena marka waxa weeyaan inaynu iyagana raalli gelino soo dhaweyno wacyigelino u sheegno inayna waxba ka qaadeyna dadku dadkeeni yihiin waalaheeni yihiin agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta komishanka IRISka maxamed xaaji yaasiin siciid ayaa ka waramay socdaalkooda oo isugu jira ka qaybgalka qaybinta raashinkani wacyigelin iyo weliba sidii laysugu xiri lahaa komishanka IRISka iyo hay-adaha dowladda ee berbera uu sheegay inay ahaayeen kuwo aan si wanaagsan isugu xidhnayn waayadan dambe annagu runtii ujeedka sida boordka ku cad annagu waxaan u soconay laba qodob baan u soconay qodobka koowaad inaan isbarno komishanka xakamaynta HIV IRISka qaranka iyo gobolkan saaxil insha allahu tacaala oo aada muddo hore inuu joog hoose ku duuli jiray inaanu sare u qaadno insha allahu tacaala sida xogayuuba uu sheegay inaan albaabo fara badan garaaci doono marka labaadna qodobkan u socona wuxuu ahaa mahadnaq aanu mahadnaqayno dowladda hoose ee qiimaha leh ee gobolka saaxil gaar ahaan degmada berbera oo inagala joogo xogayihii fulinta agaasimihii arrimaha bulshada xasan cabdicali oo aan galaas mudanagu ahayn run ahaantii waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro runtii anagu soo leg maxamed ahaan waan ku cusubahay laakiin qiimaha ay ugu fadhido dowladda hoose gobolkan saaxil gaar ahaan degmada berbera xakamaynta HIV IRISka sida agaasimaha dawooyinka iyo daryeelkuba uu sheegay waxa weeye rool weyn ayay noogu jirtaa
إن أنا مهاد نغنا كارهان توقع دكمل بربرة عبد شكور محمود إدين أيسا وكل إنت بدن إلا إنت وتشوقي مكا سدير داس النا يا إنت مكا قصة طبعا لبربر تاجنا قلنا إن صالك كارهان قبل كان ساحل إن صدح بلاد أما لبلاد كيبا وراش السيا رنتي وحلاين هاي وانسور دويننا وانا نوم هاد نقينا وحوي يا أرت مركو هراء حكمين تا كميش كان قرنكو وحقرنك أقابل سيها و HIV أيريسكا رنتي شدو جوا يجري لها وحكمين لها ومالو يستأجل لها أي أرت وتعي هاي رنهانتي وسارده أنا لش قيانا وحكمي له وسارده عافماتك الرماها بالشدة ورفافين تا دينتي أوقافتا ولا يسكون الحريه وحل الدنيا إن كرلو قاضو رنتي وسارده عافماتك ayaa yadu roolka ugu weyn iyadana nagu laha waxay taagan tahay oo ay leedahay roolka baaritaanka iyo daaweynta maanta waxaan u joognaa raashinka loo qaybinayo ee dawladda hoose bixisay ee waxa maqan hay'adda ugu qaalisnayd ee berbero ku soo biirtay oo aan maanta doonayna halka joogto DB Wall oo caawimada imika u dambeysay bixinaysay kama aan nuuqanayn runtii waxa leenahay anagu si gaar ah iyo si hoosaba hanalo ogaado insha Allahu ta'ala oo dadka xanuun kala nool inta badan mar lama jecla in TV-yada la galiyo in social media lagu sii daayo waayo dadkeenu de waa iska maangaabo de waxa weeye takoorka ku badinaya xanuunada de xanuunada ayuu la mid yahay oo dawo ayaa loo helay insha Allahu ta'ala wuxuu baalay imka lagu dadaalaya oo caalamku u fadhiya gudbintan gudbaayo sidii loo xakameyn lahaa loo joojin lahaa dawladeedu baa lagu mashquulsiyay waxaan leeyahay وروحن دون إن أرير ساحلو وليبا بربرة إن يكون مقطو ده شرفتي يوم أموس كل جوي قاني رونهانتي أو صلك أنصره وقادنو تد كنا أينو كوع يجرينو سيد الله حكمل ها حنون كان أو أن لو تكورين تد كا ما جد بو أو كم جد بيو وده شو جيو وده نوراشا لكن هو كم جد بيا ده عنا ده يديك جيستابنا يا أيو كم جد بيا حنون كاني hamoodina xanuunkani waxa maanta de xanuunada maanta jira waa badan yihiin laakiin wuxuu la mid yahay mar hadii dawadii la helay wuxuu baa imka dadaalka loogu jiraa aan mar labaad ku celiyey sidii loo joojin lahaa inuu gudbo xogayaha maamulka dawladda hoose berbera isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka saaxil isuduwaha wasaaradda shaqo gelinta iyo qoyska sarkaal ka socday booliska berbera iyo dad kale oo halkaas ka hadlay ayaa hadallo isku mid ka soo jeediyay halkaas iyagoona sheegay in dadka xanuunkaasi la nool la soo dhaweeyo isla markaana la xanaaneeyo hadii aan in yar ka iftiimiyo maana xalfadan maanta in loo dhigayo ka xakamaynta xanuunka HIV-ga ama RFI-ga loo yaqaano imaanta lagu qaybinayo cuntooyinka kala duwan ee raashinka mid yahay waxa kulli laba meelood uma ka taabanaya ka ahaan ka wasaarad ahaan badana dadka inay dadka xanuunkan ugu weerara fayraskan ugu weerara wuxuu ka weerara difaaca jirkooda hoos u dhiga oo weerara maadaama jirkooda difaacooda hoos u dhigayo meelaha ugu badan ee hadii dawada la siiyo kabka ugu badan ee kale u baahan waa cuntada inay helaan oo raashinka helaan oo cunto ku filan oo jirkooda wax badan ka tarta oo dietkoodu dhameystiran way inay helaan marka ayagoo dawadii helay maadaama dawadu ay free not tahay oo aan keenayna WHO oo hospitalkeena qayb dhan inoo diyaarsan tahay oo loo diyaarinay in dawada lagu qaybiyo laguna daweeyo laguna diagnose kareeyo dhamaantood dadkii noo yimaaday ee xanuunkan uu ku dhacay kulli xagga hospital ahaan iyo xagga wasaarad ahaan waxa naga diyaarsan qaybihii kala duwanaa ee lagu shaqeynayay dadka xanuunkan soo rito kulli bulshada inteeda kalena waxa looga baahan yahay in maadaama xanuunka lagu kala qaado meelo gaar oo galmadu ay kow ka tahay laakiin wada noolaanshaha wax wada cunidda wada jooga aan lagu kala qaadaynin in hoos loo dhigo maadaama qofkani waa wax ilaahay u qoray oo aan meelna ka dhaafin maanta inuu xanuunkani ku dhacayo in takoorka hoos looga dhigo oo aan lagu takoorin bulshadana aan laga dhex saarin markaa taasina waa qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam seenu ku hayno marka waxaynu shir moodino ayaa khayrba walla adduunka inta la noolana waa iska yartahay waajib baa naga saaran iyaga iyo kuwa kale nugulka ah muxuu ahaaye inaynu isgarab taagno guntiga muxuu ahaaye u gejino moral support aanu siino la fadhiisano la mujaalaysayno wax la cunno soo dhaweyno waxa weeye waajib baynu ku tahay haddaynaan keenna italka daran ama daciifka ama cabanaya ama nugul aynaan isgarab taagin bulsho jirta ma noqonayno oon hagaasayna waxaana laga yaabaa inta aynu garab taaganahay kuwa caynkaas oo kale ah in Ilaahay nagu gargaarayo ayaa suurtagal ah
marka taana caynka ay waa naga hadlay masuuliyiinta hawshan ku hawle ee qarankan wax la saarnay way naga hadleen diinteenuna way amraysa taana inuu iska rabtaagno een runtii anagu ka dolo hoos ahaan waanu muxuu ahaayeen wixii deen naga aadan inkastoo aan gaarsiin halkii la doonayay haddana waxa weeye waanu muxuu ahaayeen een waanu ka qabanaa 130 qoys ba qof baano een muxuu ahaay registerida waanu siinno si joogta u siinno een muxuu ahaayey raashin ay ku noolaadaan u siinno shaqaalaha dawladda hoose aan anagu maamulo waxa kamida 9 qof waxaanu kala nool ayaa waxa weeye kam een muxuu ahaayey ku jira lambarka lambar ka badan in helaano dhamaantood awdo shaqeeyaana waa wax waajib oo naga saaran waanu kordhinayna mas'uuliyiinta hay'adda xakamaynta ee waxaanu kala shaqeyn doonaa insha Allah taala mas'uulka gobolka mas'uuliyiinta gobolka ayaanu kala shaqeyn doonaa hadii Alla ka dhigo ee waa sida loogu celceliyo hadii nala dul taagnaado cid u hadasha iyagu waa silent majority iyagu hadii cid u hadasha la helo waa albaabka ay garacdaa waa siibayna aan hadal badan oran maayo aan markii hore waxaan lahayd dadka xanuunsanaya Allah ka dul qaado waxaan aan dowlahayn leenooma sheegin barka daada laga reebo xanuun oo dhami dowlayeysa leenoo sheegay markii hore waynu duceyna wax la leenay Ilaahay ka dul qaado xanuunka ay hayaan waye iyagu kuwa faraxsana inaguna kuwa faraxsan aan qodobka ah dadka inaan la takoorin horta wax kasta yimaada waa qadar qadarka waxa loo baahan yahay iyaguna inay ku samraan inaguna maaragtay deynu ku ilaalino waxa weeyaan suuway iibsanay waxa weeyaan Ilaahay baa u keenay marka Ilaahay u keenay ayuu u baraynaa inuu ka dul qaado waxa weeyaan in la ilaaliyo aad baan maaragtay soo dhaweynaya maanta halka waxaan ku la isugu yimid waa laba arin oo wacyigelin iyo raashin asiina dadka la nool xanuunka HIV-ga runtii ka wasaar ahaan anagu dhuun baan ka nahay waa dadka ugu mudan mar walba ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta waan ku hambalyeynaya hay'adda ama hay'adda Soolak sida wadaagsan mar walba isku garab taagta dadka sidoo kale waxa laga maarmaan ah in dadkaasi helaan wacyigelin iyo laga ilaaliyo arrimaha tacadiga oo aan ogahay dadkaas waxa weeye dad nala mid yihiin xanuunkaasi iyo xanuun jira oo aan lagu kala qaado waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay la noolaanshaha bulshada marka laga hadlayo xanuunkani kowda waxa ka hadlaysa duu caafimaadka waa xanuun cidda uu ku dhaca ay tahay ay la mid tahay bulshada caadiga ah lama mid ah xanuunka caadiga ah runtii nooga baahan dadkaasi in la soo dhaweysto in la saaxiibo in la sheekaysto waxaan mar walba wacyigelinayaa oo aan soo jeedinayaa in dadka la ilaaliyo taas ayay ka dhalatay tan aynu maanta halkan u joogno ee aynu maanta wixii ay ku taakuleeyeen dowladda hoose inaynu maanta halkan u joogno oo ah sidii dadkan loo baahi tiri lahaa ama xanuunkan intii karaankeenna aynu ka caawin lahayn sidii ay dadkanu ula noolaan lahaayeen ama aanay dhaqso ugu hoydeen waxaan Ilaahay uga baryayaa in inta la nool uu ka dul qaado kana caafiyo isaga awooda karina kare innagana waxay nagu waajibaa sida ay dowladda hoose yeeshay ama qaran ahaanba aynu miisaanka iyo siyaasadda waafiga uga qaadanay inaynu hay-adaheenna shaqsiyaadkeenna bulsho ahaan heer qaran iyo heer gobolba aynu mar walba diyaar ula ahaan lahayn saynu dadka u taakulayn lahayn sidaynu sidii aynu ula noolaan lahayn aynu uga shaqayn lahayn sidii aynu u soo dhaweyn lahayn maxamed cabdullaahi soo fariistay star tv berbera saaxib maxaa ku dhacay saaxib internet kayo baay saaxib kayga isticmaal kayga ku furay waaw asbuul kisu fi ay saaxib wad kaashi sama ma sha Allah saaxib maxaa ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa
ميل كستجوكتو تلسم إنترنت كده وبيه يشون ميل والب إنترنت كسب وفوش غني ما شاء الله أنت إنه هل كان فردينه صح يعني شها عبي نود لا استعمالك والله ما صدق كورنا عارضي مكابد هذه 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 ما شاء الله ما صدق صح وحد ينتقد دواء